السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاين أقود بينا وانا لكن إذن كسو أقود بينا قيبتي سيديداد إتحانهن آتي دوين أولا سعوطان حسوس قركا أسكريجي أورلاندو كاردوسو وأسكريجي كوبانكا إذا ما دي حوق الدلك الصوماليات أي سنة كي كون سغال بقول إيو تضبية تضباطن كي كو قبتين قوب أدو مغالة حرر وقتي دغال لعلسي أي دحمريين إذا ما دي هو انتها إتوبيا إي قاشان بوريسيني يمن تكوفريد كوبا إي راشيا إي سيدو كلا لنع كلا أو آهيان إذا ما دي صوماليدو أورلاندو كاردوسو وحاو إنو غسو ورمي قيسدن إنو أو قيب تيني تضباط أدلس عتين كسو دو هذا قيب تسيديداد إي إنو غو هالكاس جي ديغ حسوس قركن كسي ودي دونا ومالين عصب أو أي عصب وضطة وحكستا أو نسو غاري وانو قرسانينا إيو دي أورلاندو وحا أنسكو دياريني إن آنو نقنو كوا سفر غلا أو سي سعودا سيدا آن إذين شاقي ما دامة أو قرشو هو أحا إن آن ديبلو اللابن وجيدود وحا يحايد إن إيدنك إتوبيا إي صاحي بدكالي إي كوبانك أهي أي هوري أو سي سعودان سيديغا أيا لغو دفتي دمان وحا لفولا يا بابورتا أسكري وليبا وحا أو ديار سينيهي جيري إيا نولول لبادبا وانا لبا فرصدود أو إسبر بريالة وحا أنو برتنك أغو جيرنا متكا مد أحد دقا لدي أغو أتكا إي أغو عسلا إي دحمرا لبا ودن أو أفريكان أح ما دام دقا الكاسي إتوبيا إيا سوماليا دحمري و تاريخ ذاك قلي متكا مد دقا لدي أغو عسلا إي قارد أفريكا إي إسكو قمادان لبا دل أو جارهي وحا أنو قيب كنهي مبدأ أن مدايا إتوبيا سيدي ayaan ku anbabaxnay oo aan ku dhaqaaqnay hal arin ayaan warwar ka qabnaa oo ah maadaama aanan sameyn wax sahan ah oo sida u culus oo masafo dheer nooga soo sahamiya jihada aan u socno hadana waxa aanu lahayn calool adeyg ku dhac ah oo aanu ku dhirinayno in aan hore u sii socno ma aanan diran xalay ilaa saaka askar sahan ah oo jidka nooga sii saamisa waqti dheer لكن إن كوبان أي سو سهميين سي ترتيب ترتيب أح أي بابورتو إسكو دبقلين أو أي تاير كون رويين أسكرت أوردامي وهيغن أو وحا إي هيغن كويين دقالك إن كستا أو آن هو بايسان نحي أو آن هاي سنو قري فربادن أنيق وحان هايستي قري وقتيغا سي عصري أحا هدنا وحا او قريغا سي يالا كرسيغا دروالك غاريغا قداشيس ما دام آن دروالك أحي غاريغن ورالك أح ee aan wadaha ka ahay waxa lagu hubiyay suun caag ah oo adag oo lagu geejiyay kaasi oo lagu xiray si aanu dhaqdhaqaaq u sameynin qorigu oo aanu kolba dhinac ugu dhicin ama kolba dhabarkayga ugu soo dhicin maadaama gaarigu dheeldheeliyeeyo askartii gaadiidkan saarnayd ha noqdaan kuwa uuraalka ah ee xamuulka ah ama kuwa kale ee tiknikada ah dhammaantood qolo waliba jambiga gaadiidka ayay ku ururtay oo ay fooda saartay qoryahana ku jiheeyeen حقاسي سي هدي ويرار نقبصدو آنو رساس دحولي اوغو فرنو او آنو قاديدك سي هبون اوغا دادگنو وحاكاله او آنو قرشاهاكو درسنن ان مركستا او آنو عبار سعنبا آنو عيدنك غيركود سعد او درنو سي اي جيدك او سي لوغيان او اي نغبان دايان جيدك چوك چوك بلهد چوك حالكن انتا اينان دافن دربا وحالت كلي او عصب مركلي اه وحا نقبصدي ويرار عصب oo haddana hor leh waa arrin la yaabo waa weerar sida duufaanta oo kale noogu habsaday waxa gaadiidkii oo dhan qabsaday rasaas noocyo kala duwan ah oo dhamaantood jihada midig naga soo hulceysa waa weerar cusub oo gaadmo ah oo kadis ah alle naxdin weyna siidiga ayuu ku dhuftay hawlgeliyihii dagaalka ee ciidanku waxa aanu dhamaantii ku dhawaaqayni war dhulka booba war dhulka ku soo daata oo jidka ka baxa oo dagaalka si toos ah u gala دفاع الوسكلا كدبنا أنوير الرجال إليس أه إذا كك قادنا هذا لذا سي أيه كمد أه كوي أي أسكرتو يسوي درسنيين إنت هسي أيه سي عض دير أه ليس وجود بني وحلو شيء جي لبض اللوقضات إيه أمهارجا إيه إسبانشكا كني ومضح يجي وح أن هلس أو أهي جيري دوفانتي رصاصتو وح أي دباشي جاري جي جي أردن سلمد أه جديد كي كله وين دقائق كرواي جاري جي أنوتي waxa uu noqday sidii dab lagu shiday goob banaan ah oo dabayli ka dhacayso sida ay dhimbiiluhu uga duulaan oo kale dabkaasi ayaan u hulcayni qaar bay dhahda askarta Orlando waa inaad hore xawaare sare ugu dhaqaaqdaa si aan yoolka in haysta janis uga helno oo aan uga daadagno gaadhiga balse taas miyeen awooda
sidaas umbaru eega aniga oo dayman naxdin leh ku eegaya ninkii noo qaabilsana quriga RPG-ga loo yaqaano ee ah garneelka garabka laga tuuro ayaan ku idhaahdaa war ku rid cadawga rasaasta war ku rid RPG-ga ma af Spanish ayuu garan karaa miskiinkani aduu waxa uu fahmay sidii aan ishaarada u tilmaamay waxa aan u jeedana waa u gartay hadii uu ku dhufan lahaa hubka ciidanka cadawga arintaasi uma suurtagelin ma aanu awoodin in uu adeegsado xirfadiisi dagaalka ee uu qorigan ku ridi lahaa maxaa yeelay goobta iyo chaaniska ayaa ahaa kuwa ciriiri nagelinayay ugu dambeyn waxa uu awooday in uu hal mar ku rido qorigii RPG-ga ahaa jihadii ay naga soo garaaciyeen ciidamadu gaadhigii ayaa istaagay oo dhinacna u dhaqaaqi waayey waxa aan ogaaday in taangiga shidaalka ee gaadhiga ay xabado ku dhaceen oo uu hulciyo baabuurkii ayaa gadaal ka soo gubanaya waxa uu noqday mid aan waxba tarin taayirkii uu wareejinayay imika waa hawlgab gaadhigiina waa uu taagan yahay askartii xagga sare saarnayd waxa ay bilaabeen in ay ka daataan oo si tababar leh uga boodeen gaadhiga iyadoo rasaastu ku socotana ay si geesinimo leh ugu yaacaan jidka dhinaciisa kale ma aqaan inta xabadu socotay durba daqiiqado ayay rasaastani sida dhibic roobka noogu da'aysaa waxay u muuqatay sidii in muddo ah oo badan aanu dagaalamaynay dhowr xabadood ayaa goobtii aan joogay ku dhacay xabad ka mid ah ayaa halka ay garabka iyo dhabarku iska galaan igaga habsatay ama igaga dhacday gaar ahaan dhinaca bidix ay rasaastaasi iga xululatay rasaastu waxay ahayd mid seeraara ah oo inta ay goob gaadhiga ka mid ah ku soo dhacday aniga sidaa igu soo gaadhay oo jirkayga ku gashay waxa ay ahayd rasaas aan jirkayga hore u soo gelin ee meel inta ay ku soo dhacday aniga markaas toos ii soo abaartay waxa laga yaabaa in u dhawaanshaha aan u dhawaa ilaha dabku ka soo burqanayaan haddii ay rasaastu aniga toos ii abaari lahayd ay jirkayga ka dhex bixi lahayd awoodda ay ku socoto darteed maadaama meel gaaban askarta soomaalidu nagaga soo ridayaan rasaasta askartan weerarka nagu soo qaaday waxa ay dhinaca midig ee jidka aanu maraynay si xidhiidh ah oo taxan uga soo dagaalamayaan iyaga oo beerka u wada jiifa oo waxa aad arkaysaa uun dhirtan ku muuqata hoosteeda ululka rasaasta ah ee ka soo baxaya jambiyada gaadiidka biraha gawaadhidan aanu wadanay ayaa rasaasta nagaga qabanayay oo waqtiyada qaarkood ay rasaasta ku dhacaysay ee haddii aanay taasi dhacdeen hal askari nagama uu baxeen oo nolol laguma soo gaadhin runtu waxay tahay in aan u maleeyay inaan dhaawac weyn qabo oo aanan haysan fursad aan ku badbaadi karo jirkaygu wuxuu dareemayaa sidii in midi oo kale la igu daldalooliyay oo xabaduhu ii galeen daqiiqadahaasi aan arkayay dhiigga iga baxaya oo aan ahayn dhiig badan waxa ay ii dareensiiyeen in aan u fikiro si xawli leh maskaxdayda waxaa sida darabka ugu soo dhacayay fikrado iyo isla hadal waxa aan ka fikirayay sida geeridu murugada ugu hayso qofka dhalinyarada ah ee leh damacyo badan qofka dhalinyarada ah waxa uu nolosha keliyahay damac iyo rajooyin badan geeridu qorshahaba uguma jirto inkasta oo aan ahaa askari qaba laba tababar oo ciidanka dhulka iyo ciidanka irka labadaba ah saacad walbana dhiman kariyay maadaama uu dagaal gelayo haddana waxa ii jiidanaya dareenka ah in aan ahay nin dhalinyaro ah oo aan geeri doonin waqtigan ama diyaar u ahayn waxa kugu hareereysan waqtigaasi aad dhalinyarada tahay dad badan oo kugu qaali ah ma doonaysid in aad kuwaasi adduunka kaga tagto waxaan isweydiinayay ma sidaasaad ku dhimanaysaa oo kayntan meydkaaga lagaga tegayaa aragtidii wixii aan arkayay ee aanay cidi iiga sheekaynin ayaa waxa uu igeliyey dareen cabsi weyn leh waxa aan caburinayay dareen kasta oo aan qabo iyo xataa dareenka askarta kale waxa aan si difaac leh u oranayay wax waliba way hagaagayaan wax waliba way hagaagayaan hadda hoosta ayaan ka gubanayaa oo qalbiga ayaa ishidmaya sida shamaca oo kale waxa i soo wajahay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee jiritaankayga nolol waan ka quustay oo geeri ayaan isu diyaarinayaa inkasta oo aan qabo dhaawac aad u fudud haddana waxaan ahay qalfoof sida aagga oo kale ah aniga iyo laba askari oo kale ayaa si degdeg ah gaadhigii uuraalka ahaa inta aanu daaqadda iska furnay dhulka ugu soo daadanay annaga oo qoryahayaga sidana dagaalku si adag buu u socdaa oo waxa jaanis ka nasiiyey goobtii gaadhigayga ku beegnayd ayaa ciidankii soomaalida ee weerarka nagaga soo qaaday
waxa rasaas badan xaggooda u riday nin askari ah oo Ethiopian ah oo sita qori BKM ah kaasi oo kamid ahaa askartii gaarigeeyay saarna marka uu saalbadhan oo rasaas ah sida ugu rido goobta rasaastu naga soo dhacayso ayaan jaaniskan helay oo aan gaarigi ka soo daadagnay oo aan u jidka dhinaca kale ee ka soo horjeeda dhinaca ciidanka cadawga aan u yaacnay waxa aan ka daba yaacnay ciidankayagii oo xagga mar horeba ugu talaabay intii u dhaxeysay gaarigu goobta uu taagnaa ee jidka iyo jidka dhinaciisa oo dhulka kaynta ah gurgurad ayaan kaga soo dhaqaaqnay oo aan ku galay kaynta dagaalkii ayaa saf ballaaran loo galay qadar waxaanu helay imka in aanu si dheelitirnaan leh isku helay abaanduulihi hoggaamiyeyaashii hawlgelinta dagaalka iyo xubnihii kale ee saraakiisha ah ayaa mid waliba mas'uuliyadiisa qabsaday goobtii ayaan iskala durugnay askarta ciidanka Soomaalida waxay iga yaabineysa sida calool adeegoodu yahay waxaan arkay dhowr askari oo inta ay ka soo baxaan goobtii kaynta ahayd ee iniga soo dagaalamayeen u soo yaacay dhinacyaga waa dhinacyagii kale ee ahayd dhinacii jidka aan anagu ka joognay oo inta ay jidka soo marayeen maadaama uu jidku banaan yahay ay rasaasta ciidanka ayagu qabsatay laba ayaa halkaa yaalay oo aan u malaynayaa in ay dhinteen qaarkood dhaawac ay dib ugu gurgurteen iyagoo dhaawacan ugu dambeyn ciidankii Soomaalidu intoodii badnayd waxa ay u soo talaabeen aagii kale ee jidka dhinaciisa ee aanu ku sugnayn anagu dib ayaan u durugnay oo dhulka ayaga ah ee dhirtu dabooshay ayaan isku baacsanay dagaal qadhaadh ayaa halkaa ka dhacay jaanis wanaagsan ayay dhirta iyo jeexjeexyadu noo noqdeen oo aanu isku difaaci karno khasaaruhu labada dhinacba aad buu u yaraa marka loo eego dagaaladii hore balse dagaalku waxa uu ahaa mid aad u culus oo waxaanu xataa askarta qaarkood isku jirsanayni wax ka yar 10 talaabo ugu badnaan hal saac ayaa dagaalkii sida fulkaanaha u qarxay aanu ku jirnaa annaguna dib ayaan u sii guranayni oo kaynta ayaan ku sii fogaanayni iyaguna markii dambe dib ayay u gurteen oo si iskii ah ayuu dagaalkii u qaboobay ugu dambeyntii rasaastii ayaa joogsatay waxay u muuqatay haddana inaanay weligeed dhamaanayn markii xabadu labada dhinacba ka go'day ee dagaalkii qaboobay aamusnaan ayaa dagaalkii qabsatay sidii roobka oo kale oo ka qaaday goob waxa aan si taxadar leh u dhageystay ama u dirsay xaaladda waxaan ku fikiriyay suurtagalnimada si kasta oo aan u baxsan karo intaas ayuu yidhi Orlando ninkii Orlando ma waxa uu ku fikirayaa inuu baxsado yaanan idinka dhexgelin xaaladan cakirane aan isaga kiin dhexbaxo idinka iyo saaxiibayaal Orlando Cardoso Filipicenzio oo ah ninkan askariga ah ee reer Kuuba ee jabku ku qabsaday duleedada magaalada Harar wuxuu yidhi Orlando waxaan gartay in nabarkaygu ama dhaawacay isoo gaari uu yahay mid fudud waxaan iska masaxayay dhiiga runtii dhiig badani igama iman waxa aan ku dadaalay in aan gargaar isa siiyo meel aanan garanayn ayaa dhiig kale wajigayga ka soo gaaray waxaan arkay uun aniga oo dhiig wajiga iga da'ayo waxaan mooday dhidid iga da'aya maadaama orodkii iyo rafaadkii dagaalka aan ku jirnay uu sababi karo in askartu ay dhididaan waxaan iga da'aya waa dhiig ma garan karo halka uu dhiigani ka imanayo dhiigan wajigayga ka qulqulaya waxa uu tusaale uun u yahay waxyeelada weyn ee naga soo gaadhay dabka cadawga ciidamada Soomaaliya waan cabsaday way igu adkaatay inaan garto halka uu ka soo baxay dhiigani marka laga reebo qallafsanaanta caadiga ah ee uu qofku dareemo marka uu dhaawacan yahay waxaan dareemayaa kaboobyo oo kale waxa kale oo aan dareemayaa in madaxayga oo aad moodo in qolof weyni ka kacayso sidii qof naxsan oo kale balse ugu dambeyn waxaan ogaaday in aanan qabin dhaawac weyn waan socon karaa xataa waan ordi karaa xataa waan dagaalami karaa saacado dhaadheer buraashada waxay iiga buuxa biyo wanaagsan oo nadiif ah xaaladii aamusnaanta ahayd ee la wada galay iyo askari waliba goobta uu laabta ku hayo ayaa igu dhaliyay in aan ka fakaro in aan dib u baxsan karo xaalad quus ah ayaa lagu wada jiraa laakiin xaqiiqda kaliya ee noolaanshaha ayaa albaabada u furtay mala awaal suurtagal ah maadaama aad tahay qof weli nool waxaad ku jiraysaa xaalad kasta oo ah in aad fursad kasta raadsan karto oo badbaado ah iyo in aad noolaato waxaan isweydiinayaa haddii aad ciidankan ka baxsato halkee tagi halkee ayaad mari ma dhulka ayaad garanaysaa ma cid
ayaa ku hagaysa oo aad ku hagaagaysa oo ku sii joogta meel aad garanayso. Su'aalahaasi oo dhan ayaan isweydiinay. Dhambaallo culus ayaa sida fariimaha oo kale ugu soo dhacaya maskaxdayda. Kolbo waxaa naga nixinaya qarax kooban iyo biyo uumi wata oo sidaa uga soo baxaya sida fulkaanaha oo kale gaadiidkii. Ilaynimo ogiye, gaadiidkii aan wadanay ayaa qaarkood taangiga biyuhu qarxaya, iyaga oo kululna sidaa u soo boodaya. Sanqadhahaasi kala duwan ayaa qadar kolba aamusnaantii goobtan in yar oo guux ah ka dhalinaysa. Waayo marka kolba taangi gaari uu qarxo ama taayir gaari uu qarxo, ayay askartu af amxaari isku weydiinayaan waxaasi waxa uu yahay iyo waa taangi qarxay ama taayir qarxay. Waxa ay in badani kolba moodayaan ciidankii Soomaalida oo nagu soo laabtay ama dagaalkii oo weli sii socda oo weji kale u gudbaya. Haddii uu cadowgii dib u gurtay, maxaan samaynaa ayaan isweydiinaynaa. Inkasta oo aanay askar badani hadalba karin oo ay xaalad adag ku jiraan, haddii aan hore isku weydiin jirnay marka dagaalku naga yar kala go'o, dhaawaca iyo dhimashada waxa aanu ka yeelayno, maanta cid waxaa isweydiinaysaa ma jirto. Askari waliba badbaado nafeed oo kelidii ah ayuu u baahan yahay. Inkasta oo ay weli hoggaanka ciidamadu, gaar ahaan kuwa unugtaydani, doonayaan in la wada badbaado oo la istirsado. Saaxiibayaal, qaybtii sideedaad ee taxanaheennani maanta halkaas haynoo joogo. Insha Allah halkaas ayaynu ka sii wadi doonaa. Bal waxa ninkan uu muto iyo halka uu ku dambeeyo miyuu baxsan doonaa? Ma ciidanka ayuu la sii joogi doonaa? Dagaalku miyuu sii socon doonaa? Ciidamadii Soomaalidu ma weerar kale oo gaadmo ah ayay mar kale ciidankan ku soo qaadi doonaan? Bal hadda qaybaha soo socda ayaynu dhammaan su'aalahaas kaga jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee sida gaarka ah ila soo xidhiidhay ama fariimaha fara badan ii soo diray. Dhammaantood uma wada jawaabi karo, laakiin halkan aan uga faa'iidaysto fursadda ah in aan dhammaantiin idiin mahadceliyo. Sida aad ula socotaan, ayaan aniguna isugu dayi doonaa in aan sida ugu wanaagsan halkan idinkaga soo gudbiyo, maadaama aan waqti badan geliyey in aan turjumidda xusuus qorkan sida ugu habboon idiin soo gaarsiiyo. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.